السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياش قيمة هذا مال وناسن سدوا كل كلنتو وناسن كونوا سدوا هذا برنامج كنا ورجيس ربو عن سن عوانا سمعنا يا قدر بدي سبورتس ودم بيه فلان داود هدي أتى صاحب نو عصب جنال كان سبسكرايب نصر صاحب هذا جوكت دنا وخير مقال كنا الله جري وأنا كم أسنتي وأنا جانو موجسين وحن برنامج كنا كوب الله وأنا داود ياش ما هذا ما أنت عن حلك أنا قرن كنا يرد إيمان دونا كدي مرك جولستين كوب كيس كافا أندر سبنتين ومعلومة كور سبدي دم عن كقاعد أنا كاس أدس أو ولش يسود بالدين أي ما أنتوا حلو سمعنا سود وين عادي هنا عادي أدل هذا الهاي براه بولش هذا ولش هنا هستان وعرجينا سود وين قروح بدن إن الله سمع سود كلا سود وين تن أنت أساسا كوا كانن لي رجلين الله سمع دم عن سود كلا تن أنا جالس لقور قوا فرين كلا وأنا دم عن جالسين هذا كي يقصي سو إن كور قوا أنا جالس أنا جوا حنكو أجن التاجر يهيلنا أمور جنا براه بولش هذا يسود كلا دم عن ورباين أهان مسج كونا سنا كجود بنا لكن دم كي يقصي سو حن ليه لأن أنا جالس salaaga warqabo xaflad iyo soo dhaweyn kaliya san ku ekaanane si gaar ah looga warhay horumarka sports kana qayb ay ka yihiin hadii dabcan dhalinyaro maanta lagu dadaalo waxay ka dhigantay niyad wanaagooda iyo horumarka sports ku yaraan doona ogaadane yoolkeena ugu dambeeyay ma uusan ahayn CAF under 17 inaan qaadnay tartamo kale aan sugaayeen sanadka dambe kala ta koobka Algeria ay marti gelinayaan dhamaan dhalinyarada Afrika qayb qaadanayaan inaan tartankaas ku guuleysan waa muhiim sidoo kale World Cup ka dabcan 17 jir si aanu wada dheer si wax dhalinyaradaas waxaan qabaa in laga faa'iideysto oo la garab istaago intaasna ka gudbaya soo dhaweyn waxaan xalay ku soo dhawaa dalkeena soo kala tan guusha keentay goolka weyn oo taariikhi ah oo idin rajaynaya bal markaana soo qaadanay maanta coveriska Euro markii la fiiriyo isniin waa walking day waxa inta badan la tahlilnaa weekendigii waxa la soo ciyaaray saadartay gudaha Spain aan ka bilaabaynaa dabaaldegna uu ka jiraa xanaaqna uu jiraa markaan fiirna shabakadaha dabcan Marco Kaleta AS waxay ka hadlaan dabaaldegga Real Madrid iyo guusha El Clasico ee gaareen kuwa ka soo baxaan Catalanka ee si gaar loo fiiriyo Sport iyo Mundo Deportivo waa dacwo waa wixii leeyin daawadayaasha qiimaha badan kooxda Barcelona waa laga hiliyay saa darteed jaraa'idka caanka ee marka markii aan ku bilaabno waxay marka kuwa soo qaateen oo ay ka hadleen ee diirada saareen waxay dhahayaan Karim Benzema ee Clasico kan kooxda Madrid gool uu ka caawiyay sidoo kale waxay leeyin caawa banoonada oo la bixin doona sagaalka dabcan fiidnimo ama sagaalkii bar fiidnimo xilliga geeska Afrika la bixin doona biladaas oo France football bixin doona dhankaasi Paris lagu qabanayo xaflada saa darteed waxa la marka dabaaldegga Madrid inta kuma ekaan doone taageerasho dabcan Benzema garab taagan kaalintiis uu qaatay Clasico Real la guuleysteen hogaamiyasho Real kana kaligooda ku yihiin caawan waxa la eegi doonaa Benzema iyo bilada uu qaadan doono sidoo kale markii aan fiirna shabakada caanka lagu magacaabo Sport ayagan waxay leeyihiin tani cadaalad ma ka dhawaajiyeen Barcelona marka la qaran laga galxi taa madaxweyne Laporte intuu xanaaqo qolka labiska gudaha u galay ayuu garsoorka la soo dagaalay waxa laga yaabaa Laporte in la ganax laakiin madaxweynaha wuxuu leeyahay Real Madrid caadi noogama badin kartay waxa qasab ayuu ka dhawaajiyeen markasta naga badinayaan in garsoorka uu saameyn ku yeesho golkulaadkii Lewandowski laga diiday golkulaadkii qayb ugu dambeeyay dabcan Real Madrid loo dhigay iyo sidoo kale waxay leeyeen ciyaartoyda Madrid oo ilaala gaar loo sameeyay halka uu dabcan Barcelona ilaala gaar aan loo sameeyay kubadda lagu adkeynayo marka Barcelona waa dacwo laakiin natiijada ma soo laabanayso Laporte falku uu sameeyay waxa laga yaabaa in lagu ganaxo in akala Mundo Deportivo markii aan fiirna ayagana waxay leeyeen daawadaash ma badan niyajab ku xiso qaateen kooxda Barcelona gaar oo ay leeyeen dabcan Barcelona marka la xelo kulmeen niyajab waa laga badiyay sidoo kale tan waxay leeyeen ciyaartan natiijada ka soo baxday waxa laga yaabaa saameyn inuu ku yeelato moral ahaan ciyaartoyda Barcelona weyn ku yeelan sababtoo ah Champions League ee Qatar ay ugu jiraan ka haran horyaalkiin waa laga faram roqsaday waxay ka dhigantay mar kooxda Shafi hoggaamiyo hal tadabaad gudihiisa mar cid la ku soo dhaceen hadda ka horna waxa suustay marar kala duwan waxaana week Barcelona waxa sugay ku aadan duur oo die aim inay shaqo qabtaan iyo in laga taqaluso haddana waxa leeyahay marka waxa Qatar ugu jiraan horyaalkiin in laga taqaluso sidoo kale waxa la Champions League ee ka haran sidoo kale tan shabakada caanka Mundo Deportivo xilin barona de ora caa waxa loo daawan doonaa Karim Benzema oo dabcan la boqori doono maadaama ninkan la og yahay cidna inaysan ku haysan waxqabadkii xilli calaad kor uu la imaaday shabakada AS markii aan fiirna coverka waxay siiyeen labada dabcan aan iska celin karin Fadi Valverde iyo Benzema oo kulankan kaalintooda qaatay El Clasico guusha ay ka siiyeen Real Madrid kooxda Barcelona iyo sidoo kale waxay leeyeen Carlito Ancelotti oo ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta Real Madrid gool kale oo qaali ah gaarsii macallinkan waxay leeyeen waqtigii loo baahnaa kooxdu ku soo laabtay niyajabkii El Clasico ee bishii Maarsna meel iska dhigay maadaama uu haatan ciqaabay kooxda Xavi oo hoggaamiyo Xavi waxa laga soo idlay unbeatenkii awayga ahay waxa la leeyahay unbeaten ma soconaysa Rally ahow oo ninkan waa laga badiyay dankaasi markii aan fiirno Faranjil League One jaraa'idka caanka la kuwii baacwaanka heestaan waxayna cover ka siiyeen bandhigga iyo dhoolatuska kooxda Paris Saint-Germain kuran adag classic ee la ciyaaray Marseille wixii kaga badiyay hal gool ebar ciyaarta xagga Amin Neymar oo on fire waqtigiisa ugu fiican ku jiro sidoo kale tan ciyaarta kadib waxa hadda Kylian Mbappe oo sheegay inuu sii joogay kooxda Paris Saint-Germain wuxuuna beeniyay sheekada ku aadan in uu ka dalbado maamulka inay fasaxaan sidoo kale tan waxay leeyihiin guushan waa u daawa kooxda Paris Saint-Germain maadaama haatan lix dhibco nadiif ay ka fogaadeen kooxda Marseille oo ku soo xigtay waxay kaloo dabcan la kuwii ka hadlayeen Bruno de Ora caawa la bixin doona waxay leeyihiin Benzema oo Bruno de Ora isla siin doona maadaama uu imaanayo magaalada Paris soo kala tan taalada caanka dabcan Eiffel Tower lagu bixin doono dhankaasi dabcan ku taala Faransa Bruno de Ora ciyaarankan waligiis uu ku riyoon jiray gudaha waxaan tagayna dhankaasi Ingiriiska
كوفريس كمان تو حاست كو حدا ليفربول غوش اي كي غاري مانشستر سيتي حنا قدم عن غارديولا ايدو غارديولا حتى الشليمات اما كوينس كو تورين تاغلاش ليفربول كدي ماركي او كيو كو انفيل و خوله سو كلا غارديولا قرادات كو غرسور كو غلاي ايا نغه بدي و خوده انتوني تيرر يا سبب ليفربول نغه بديان هلك دب عن كلوب و لي عسان كلي سي وحا كدرنو كدواجي غرسور انتوني تيرر سدا او دب عن قرادات كو خي او سيدينا ماركا لودا معالم بو خي خناقسن ين فالكي و انتوني تيرر سمي لكن هيلان كوين وحا غراب قاتي محمد صلاح او شبقنا غاري ليفربول نقول قالي سي سدا كلا تن وحال مانشستر سيتي ام بيتن كيدو حاسو الى صلاح ان عكل الدفاعي ليفربول وحال وحي شبيان نكا لا شبين كلينا جول ماشين كو ربط كلو تلمامه ال و مغعاب هالان وحا كلو كوفرس كمقد بوكاي ساكا ارسنال غوشي او سي غانا ديسكا 4 بوينت كلي هوغان كو هايان وحا كلو دبان كوفرس كمقد رونالدو كخوماده بدل كي شل لو سمي لاكتنا غوخو لي وا قيب كمد سبورتس كرونالدو حناق سبيريت كو موجيو ادا و فرحسن كو دواجي قودبدا غوسيك ماركي ان فرن عوان كو وين حا قادنا سي ار 7 ولا لحريرنا كوخدا نيوكاسل لكن معاني كلو مغعاب ايدي ها غوخو لي كوخدا نيوكاسل جناي ما قالان دونتو صدنا تدبر جركان سيدا 90 منت ان دابا عيسو ان عكل مانشستر سيتي وحا لي عقبات دقالو قبن دونتا مرهن ما دها مقرشه هاتني كنت سنه غعنتني كسدغان كلن امبامبي او 33 جيري كاستو دونن اسغتا كوخدا باريس سان جيرمان سيدا هاتن شبكه د ماركا ان دابا عيسو ان عكل وحا لي غارسود جد هدي وخولك انجليز كو قاده كوبك وال كابك قدر مرتي جلنا ان دبي قاده نوفمبر بلابن دونا نينكان وحا لا شيغ 4 مليون لعقته باونك او بونس يلا سين دونا سيدا هاتن دسن ان دابا عيسو ان عكل اي سي ميلان وحا لي وحي دونيان جناي ان غعنت كسدغ رب نفس الشيك او قد كان kaga ciyaaro kooxda Chelsea oo la xilaatan jiray sida Calcio Mercato ee daabacayso in akala daafac lagu magacaabo Nardo Bonucci iyo Van Stabna daafac dhex kaga ciyaaro way Aragon Station jirka waxa laga yaaba inuu isaga tago kooxdiisa Janaayn waxa qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda Spurs Antonio Conte raba sida football Italia ee daabacayso waxaan kala soo qaadan karnaa Chelsea waxa lay qorshooda hawo muusan iska bedelin ku aadan Reece James oo laatiin laba jir ah iyo Moise Montes dhexlaatan jiray qandaraas dheer in laga saxo dhawaan ayuu dabcan tii labadaas qaydana billionaire kooxdan iska la Todd Bowley sida haatan shabakada CBS Sports ان دابا عيسو ان عكا ليفربول دافع اذا فرق الفانداكس و دنجيري و هو دبعن والباهين تكديدي ان لا دهي دبعن ليفربول حالات دي اكو جرتي بندق حمد و حاسوبو اه بهتانكو كتاق ساديو ماني ارين كاسو اسكديد فانداك و حولي ليفربول دباتك لها استمانة اي مانا لما تبين ايو كدوا جيسيدة اسكا اسبورتس ديلي ملو اوشاقي و عان كلا سوق عادن كان ناقود بادو كوان قايب كي كوحد جيلسي و رمين قعانتيني كو ديغان اغاسمي هور كوحد ليفربول ميكل ادوال اي اسكديد افرتن اسدح جيركا و هو نشاقين و باني وقت و دعان كون نستو اما و كغفي كيره قباشا ده كوحد جيلسي سيدة هاتن دسان اي دابع عيسو و دن بنتي ميرلين بيانج و دعان ننكاسي قده امارات كعيارة كان انترسان كوحد شرجة wuxuu leeyahay naadiga Barcelona iga mar raacday macna shaafi ee shaaf wuxuu leeyahay kooxdana si joogu rabay laakiin sidoo kale jirkan wuxuu leeyahay aniga qaata go'aan shakhsi ah oo ku aadeen asaga tee ground camp new sidoo u sheegay Bein Sports laakiin waxa soo xiganay shabakada caanka lagu magacaabo 90 minute mankaasi waxaan tagayna dabcan gudaha talyaaniga ciwaanada waxa haystaan dabcan Napolitanka iyo AC Milan kadib markay wada guuleysteen laakiin Napoli ayaa wax taariikhi sameeyay sababtoo ah 10 kulan isku xigta dhamaan tartamada kala duwan ee guuleysteen waana markii ugu horeysay sameeyay kooxdan Spalletti oo hoggaaminayay in akalatan ogaada Napolitanka kooxda Bologna ku dhagaraabtay laakiin kooxdan gool dhaliyay weesa Victor oo sameeyay ciyaarta badbaadi 3-2 ku soo ilaatay halka Milan iyo Hellas Verona kasoo badiyaan dib badan saadartay laga saadir Sporti markii aan fiirin waxay markaa kowaad dhahayn oo ay ka hadleen kooxda Milanesco u jawaabeen dabcan ka dhawaajeen naadiga Napoli waxay laba gool halka kasoo badiyaan Verona Rafa Ilia shabakha gaare Verona way falciyeen ugu dambeyntii Sandro Tonali geesigaan la bombonin ayaa guusha siis wuxuu leeyahay macallinka lagu magacaabo Stefano Pioli waa gool kale muhiim ah ku aadan loolankan isku wadaa inaan ka hareerin in akalata Napoli taanku xal lama celin karo Bologna garaacayn oo sameeyna guusha si Spalletti wuxuu leeyahay intaana ugu filan halka sidoo kale jiraayd kan ee Inter Milan wadada goolaha la qabsadeen kadib markii laba gool ibar kaga badiyeen Salernitana oo Lautaro Martinez iyo Nicola Barella kooxda guusha ay siiyeen waxaan kala soo qaadan karnaa jiraayd kan dabcan ka hadlay markii aan fiirino Corriere dello Sportivo fiirino dabcan waxay markaa kuwaad ka hadleen kooxda Lazio xanaaqsan macallinkooda Marucci Sarri wuxuu leeyahay garoonka Stadio Olimpico Ausskis waxa laga bedelo kadib markii barbardhac ibar la galeen Udinese sidoo kale waxa ka dhacay ninka lagu magacaabo Immobile oo laga yaabo kulanka Atalanta inuu seego waxay kala soo qaateen Lugano Spalletti kooxda dib badan 3-2 kaga badiyeen Bologna 10 kulan isku xigtay badiyeen 4-2 gool shabakha gaarsiin 4-10 kulan ciyaaran waa mid ka mid ah kooxaha Yurub ugu fiican xil ciyaareedkan aan loo gali karin naadiga Napoli in aakan la Milan waxay ka soo badiyeen Verona way adagtay in la booqdo stadiga loo yaqaan Bentegodi kadib lagu soo badiyay laakiin Sandro Tonali ayaa Milan guushan si haatan waxay ka hari laayeen kooxda Napoli oo farqiga u dhaxeeya waa 3 dhibcood in aakan markii aan fiirno xiliin caawo Benzema waxa la siin doonaa Bonucci de Oraha ayada waxa la El Clasico oo si fiican u ciyaaray Barcelona oo garaac ninkan bilada kubada dahabkan caawo qaadan doonaan iyo sidoo kale markii aan fiirno Tutti Sportivo ayagana waxay markaa kowaad ka hadlay ama wareysi ay la yeesheen gabadha lagu magacaabo Raffaella Bimenti oo wakiil u ah Paul Pogba iyo Haaland waxa la og yahay tan ee markuu geeriyooday ninkii ahaa dabcan Raffaella gabadha dhanka sharciyada kala shaqeynaysa ayaa howlis la wareegtay saadartay markii gabadha waxay sheegtay Pogba inuu soo laabtay haatan uu kubada laayo doono niyad jabki qaraw gadaal iska marsiiyay
يوفنتوس نعاون دونا سدو كلو خيدرايات كان قودب كسوقاتين فدريكا كييزا كولن صحيتنا يوفنتوس دنيار لا عياري وهي كدغنت كييزا وديارسين تدبات كدم غودها غرونكا لو اركي دونا marka allegri kooxdiisa laba ciyaartoo muhiim ah ayaa ku soo laabanayaan halka Vlahovic asigana waxa la dib u ninkan u dhashay banigi tadabaadkan uu sameeyay wuxuu doonayaa inuu kooxdiisa joogta u caawiyo in aan kala wixileen kooxdan Roma Jose Mourinho gaamiyay caawa inay guuleystaan maadaama wuxuu leeyahay Milan iyo Napoli Inter ay guuleysteen Roma waa inay guuleystaan si aysan kaga harin loolan koryaalka ugu dambeyntiina Marushi Sarri wuxuu leeyahay koryaalka dacan waxa naga reebay ka dhawaajiyay garoonkan Stadio Olimpico cooskiisa xudhi hadii aan la bedelin ama wuxuu dhaa beach ka wax laga qabaneen tadabaad kasta xudhi kooxda laasi ma guuleysan doonto ee wuxuu leeyahay natiijo xumeel la kulmi doonta asxaabta qiimaha badan guud ahaan barnaamijkan ayaa wargeysir buu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeyay intaas aan ku soo idlanayna oo ku mahadsantiin daawashadina assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh